bulshada ku dhaqan magaalada xabaasha wacle ee buurta calmadow ee gobolka sanaag waxaa noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha. ha yeeshee waxaa dadka deegaankan ay dhibaato ka haysataa dhanka biyaha. ceelka deegaanka cirbiye waa ceelka keliya ee ay biyaha ka helaan dadka magaalada xabaasha wacle, ceelkaasi oo magaalada ka durugsan masaafo dhan 5 kilomitir. ceelkan ma lahan jid wada oo gaadiidka biyaha dhaansha ay maraan, waxaana dadka deegaanka xabaasha wacle ay ceelkaas biyaha kaga soo dhaansadaan shirikaamo ay dushooda ku soo qaadaan, taasi oo dhibaato weyn ku ah dadka deegaanka. haddaba dadka deegaanka xabaasha wacle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka ka codsadeen in magaaladooda loogu sameeyo biyo gelin, maadaama dadka deegaankaasi ay dhibaato ku qabaan dhanka biyaha. biyo waxay noo jiraan 5 kilomitir. waxaa ka soo dhaamiyey tiinka ceelka la yiraahdo Cirbiye, maalintiina waxaa ka soo dhaamiya 3 goorood. ninkaa gacanta laabaan ahay oo gacanta midigta ahi ay go'an tahay, biyuhuna waa naga fog yihiin. laba saac baanu sii soconaa marka tiinka faaruqa aanu sidno. marka aanu soo soconona oo la nasnasanaynona ilaa 3 saac iyo meelaha waanu u gaartaa. waxaanu codsanaynaa in hay-adaha iyo dowladdu aanu ka codsanaynaa iyo wixii ay qusayso in wax naloo qabto oo miisaanka iyo culayska iyo hawsha na saaran nala ka caawino oo naloo biyo geliyo magaalada haddii naloo awoodi karaayo. ceelka Cirbiye la yiraahdo baan qaymi waa ka soo dhaami magaalada aan joogo waa xabaasha wacle, waan ka dhaamiya, waan ku dayacna. biyaha ma jiraan, biyada tiinkaasaan mar la arooraa, gadiidkiina waa la arooraa, salaadiina waa la jarmaadi. waxaanu codsanaynaa hay-adaha biyaha aanu dacyaca ku qabno inay noo soo biyo geliyaan dhulka oo noo soo dhaweeyaan ayaan codsanaynaa. waxaan ka soo dhaamiya ceelka Cirbiye ee 5 kilomitr oo noo jira. waxaan jecel nahay in hay-adaha wax nooga qaban karaan, wax nooga qabtaan, biyaha waa ku cadibanahay. haddaan keena mar dhowna caruurtaan u dirayaa. maxay ahayd xabaasha wacle? waxa weeye deegaanka waxaan ku noolaa 50 sano. 50 sano waxaan jiray tiinka. waxa weeye oomane dartii oo aanaan ceel lahayn. marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo danayayaasha, waxaan biyuhuna waxay noo jiraan wax yar oo 5 kilomitr bay noo jiraan. waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimka ah oo maxay ahayday dowladda iyo danayaasha dadka bini-aadanka xuquuqda si fiican u yaqaana inay noogu deeqaan biyaha. waxaanu nahay dadka xabaasha wacle meesha la yiraahdo ku dhaqan, ceelku wuu naga fog yahay. waxaanu ka soo dhaansanaa ceel la yiraahdo Cirbiye. ceelku wuxuu noo jiraa 5 kilomitr buu noo jiraa. maalintii 2 jeerood baanu soo dhaaminaa dowladaha iyo hay-adaha maxalliga. waxaanu ka baryaynaa oo ama wuu u cabanaynaa inayna soo gaaraan in si degdega 50 sanona saasaanu u dhaansanaynay. naguma fila biyaha aanu keenno, naguma fila dad iyo duunyo waxaanu haysano haraad baanu u leedanaa. jaan joogo waxaa la dhahaa xabaasha wacle saaka salaada subax markii aan dukaday maa jarmaaday tobanlahaa markaan u yarahay maalintii 2 goor baan keenaa. waxaan u sheegayaa beesha ummadda caalamka, sheegaya hay-adaha gargaarka, waxaan u sheegayaa wixii muslimiino ka naxaya in arrintaasna haysata wax laga qabto. maalintii 3 jeer baan biyaha soo qaadaa. hadday uur leedahay iyo hadday maxaan ku yiraahdaa ubad sidataba biyahaasi cadi baanu ku qabnaa. waxaan leenahay xaalad hay-adaha islaamka oo maxalliga ah inay naga caawiyaan biyo la-aantana haysata. ceelkaasi wuxuu noo jiraa 5 kilomitr arkisan. hooyada uurka markay timaado ilmi yar bay ku xoojisaay ama odagaaga tobanleedii soo qaaday muxuu ku filaan karaa? maalinta ceelka 6 jeer baa sidataba noqday. ilmiga ardayga wuxuu ka qasbay inaanu dirno sababtoo ninka markuu noqon malaas kuma noqon karo. tobanlaha saal iskala daba tagaa sidaa arkaysaan dee waa dareerto ilaa ceelka ilaa tulada arkaysaan intaa u dhexaysa dareertaa lagu jiraa. ceelkaas wuxuu noosha 5 kilomitr. marka waxaanu codkaaga ku leenahay in sidee dhaqsa ugu dhaqsa badan in ummadda xoolaha loo soo qabto oo loo gargaaro. baligii waa ka aan jooga waa naga cawdan yahay. biyaha ku soo dhacaya nadiif ma aha, kutrkeenaan caruur ku shumaaniin. waxaan rabnaa biyo nadiif ah oo naloo keeno baan u baahanahay oo si degdega ah. dadka dhib bay waxay ku qabaan biyaha lasoo qaadayo. waxaa laga soo baxayaa intaasoo kilomitr baa laga soo baxaya. ceel aan loo dhibaa ka dhaafsanaa rag iyo caruur dib baa lagu qabaa. magaaladu magaalo biyale maaha oo mare weeye. marka waxaanu ka dhaansanaa magaalo la yiraahdo ceel la yiraahdo Cirbiye. 5 kilomitr buu noo jiraa. aad iyo aad buu noogu fog yahay.
gaadiid la dhaansadona oo gali karana ma jiro wax baabuur oo gali karta ma jirto wax aad dadka dusha muruxday konto sano iyo casaan ayay asaas u ahayd marka waxaan u dooneynaa een hay'adaha macalliga iyo ciday qusaysoba iyo qurbajoog iyo wixii daawanaya oo dhan inay moogtahay hawsha wax ka qabtaan waxaan u lahayd dadweynaha ku nool magaalada Xabaalsha Wacale waxaan haysta biyalaan konton sanona waa ku noolayn kontonkaasalo aad baan ugu dayacnayn waxaan ka codsanaynaa dawladaha iyo hay'adaha ninkii damqanaya oo naxdin ku jirtaba waxaan anagu leenahay dayac baa naga haysa biyaha waxaanu rabnaa degdeg biyo gelinta in nalo ku dhaqsado xasan ismaan aadan xasan dhegeere tv ga iyo idaacadda dowladda Puntland Brand.